ragii kulmiya uso halgumeeban ha iyo kulmihan maanta waa kala jaad kulmiha maanta allah barakeeyo ki horna allah barakeeyo laakiin aan ku horan haa waan ka tagi waan ka tagi wadani baan galay marka caayna maayo cadaabina maayo waxa leeyahay laakiin si uu socdaan meel xun bay marayaan ee saaxiibada waa ragii soo halgamay maxay ka ogaayeen kuwan marka maraya maqa dhig maayo kuwan marka jooga maxay ka ogaayeen waa ragii soo halgamay ee yaraantoodii ilaa weynidoodii soo halgamay ee wax walba soo sameeyay ayaa dibadda laga dhigay marka maanta soo galay maxaad u malays marka kuwa isba ka yaace maadaama kuwa isba ka yaace inuu malayn maayo in siilayna soo noqonayo walaakin ka futeynayo u malayn maayo.